بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله قدونك بارلبانك دولة قبلات كيرشابيلة قولها وسيرة دي قولها بارلبانك دولة فدرالك قولها وسيرة دي قولها بارلبانك دولة قبلات كيرشابيلة دوببك ايو نبدونا دا شرفت بدن وروينها وينك سراكيش عيد مدى قلبك سيدة غيبه دك لدوان مرشحين تا اوترتما ايو حلكا مدحوينها دولة قبلات كيرشابيلة مدحوينها كوحيغانك مرتي شرفك قيمي بدن كودان انت قوبتو كسو وحنكو سلام سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام الله يا مهد اسكاله وعن هل كان اسو استاغي ان جيدي هدي لا يرالي كان نقضو برنامج سياسة ديت كيغا هدي الله اي غرو اوت فرصد اي سيسين افرت سنة سو سعوتو دولت قبلات كيرشا بل انان هقاميو ayaan u soo istaagay halkaan inaan ka jeediyo aniga waxa la yiraahdaa Cali Guudlaa oo Hussein waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada dhexe gaar ahaan degmada Mahadaay xilal kala duwan ayaan ka soo qabtay heer gobol iyo heer state madaxii maaliyadda gobolka Shabeellada dhexe iyo gudoomiye ku xigeen gobol iyo gudoomiye gobol iyo madaxweyne ku xigeen oo hadda ku shaqeynayay maantana waxaan u taaganahay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4 sano soo socota waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo barnaamij siyaasadeedkayga sidaad wada ogtihiin ba hadii aan la helin bulsho heshiisa oo taladeedu mideysan tahay lama gaarayo wax guula amnina lagama shaqeyn karo sidaas darteed waxaan rabaa inaan state-kan hadii aniga Ilaahay igu guuleeyo laga furo guud ahaan degmooyinkiisa iyo goboladiisa guud ahaan dib heshiisiin dhaba cid kasta wax kala tabaysana gogol loo dhigo si loo helo xal waara ummadu ku wada noolaato dib u heshiisiintaas waxa ka shaqey doono wasaaradii loo xil saarto iyo maamulkii gobolkaas iyo degmadaas si loo helo tala midaysan ee bulshadu ay leedahay horumarna ma imaan kari hadayna dadku heshiis ahayn oo ina ceelka isla cabeyn oo ina cagaarka isla daaqayn baadidana ayna kala goobo karin wax horumar ah la gaari karo ma jiro amni lana lama sugi karo koow waxa uu ah amni in la helo ummadu inay tahay ummad is ogol oo is dhowrayso oo qof iyo qofta kale ay xaq dhowrayso wanaag iyo wada noolaashay diris wanaagna ay ka dhaxeeyaan sidaa darteed waxaan u qaybi doonaa laba qaybood barnaamijka dib u heshiisiinta mid bulsho iyo mid siyaasadeed midka bulsho goglaa la dhigi doonaa cid kasta wax tabanaysana waa laga qanci doonaa cid kasta ma aragtay tabasha ay ku jirto ee cid kasta culays dareemaysana wixii hor u dhacana waa laga xaal marinaa waxa dabana in wanaag lagu wada noolaado ayay naga doonta hadii Ilaahay raali ka noqdo midka siyaasadeed sidaad ogtihiin ba Hirshabeelle la dhisay markii labaad ayaa hadda la dhisuu hayaa waxa jiri karto tabasha siyaasadeed cid kasta wax tabanayso iyo cid kasta u aragto inay wax si naqdeen waa lala fadhiisanayaa waana laga qancinayaa hadii la raali ka noqdo tabasho siyaasadeed cidi qabto wuxuun tabanayso waa la fadhiisanaynaa waana ka qancinaynaa hadii la raali ka noqdo tabashada ay qabto baarlamaanka sharafta leh hadii aad fursad ii siisaan in aan hoggaamiyo 4 sano soo socota dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan si qoto dheer u dhageysto doonaa cabashooyinka talooyinka iyo aragti kasta oo lagu gaari karo Hirshabeelle oo mid ah taladeedu midaysan tahay nabad ku wada nool ummada kaleentoodna nabad ku kula nool hadii Ilaahay raali ka noqdo qodobka labaad horumarinta amniga amni hadii aan la helin wax horumar ah la sameyn karo ma jirto ummaduna nolol ma heli karto waxa asal u ah nolosha bini aadamka in amni la helo ma cibaadeysa kartid ma shaqeysa kartid wixii aad haysatana nabadgelyo iyo ku cuntid nabad kuma seexa kartid hadii aad nabadgelyo ayna jirin sidaa darteed waxaan xooji doonaa amniga hadii la raali ka noqdo dib u habaynta booliska
booliska dowlad goboleed Kirshabeelle sida aad ogtihiinba ilaa hadda 600 aan noo tababaran insha Allah waxaan badi doonaa tiradiisan badi doonaa waa tayay doonaa qalabkoodana waa u dhameystiri doonaa hadii Ilaahay raali ka noqdo hadii la badiyo degmooyinka iyo deegaanada Hirshabeelo dhana lagay doonaa si ay amniga u sugaan oo umadu ay nabadgelyo ugu wada noolaat hadii Ilaahay raali ka noqdo garsoorka waxa xaqiiqa amni ma jiraayo is aaminaadna ma jirayso haddii aan garsoor ummadda u kala cadaalad falo oo si xaq ah wax ugu kala xukumi haddii aan la helin waxa xaqiiqa inaan amnina la sugi karin wada noolaasha iyo maaragtay wada jirna una jiraynin inta muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadin Hirshabeelle uu tabanayo cadaalad darro ama xaq uu leeyahay in la duufiyay inta uu arkayo waxaan gaareyno wanaag ma jiraan nabadgelyana imaama karto intii hal qof ay tabanayso cadaalad darro bakay waxay ku jiiftaa in xaqeedi mid qof khayrkiyada uu heesto sida darteed nabadgelyo imaama karto xoog doonto iyo ciidanood isu keentana inta xaq darro meesha taalo aan ba cadaalad darro la tabanayo wax nabadgelyo la gaari karo ma jirto sida darteed garsoor lagu soo xulay aqoontiisa lagu soo xulay hufnaantiisa lugu soo xulay experience-giisa iyo qabradiisa ayaa ka howlgali doono guud ahaan Hirshabeelle waana la la xisaabtami doonaa sida ay wax u maamulayaan iyo sida ay umada u kala cadli falaayaan hadii ay raali ka noqdo nabadgelyada la dagaalanka nimanka nabadiidka guud ahaan dalka Soomaaliya dibka ay ku hayaan waad ogtihiin nabadiidku gaar ahaan Hirshabeelle mashaariic badan ayaa taagan oo loogu talagalay umadaan in looga faa'iideeyo oo dhinac waliba leh waxay u taagan tahay nabadgelyo la'aan sidaa darteed waa inaan xoogeyna iyo maaragtay maskaxdeena aan u mideyna si deegaanada Hirshabeelle guud ahaan nabad looga dhigi lahay si horumar loo gaaro mashaariicda badan ee hakisana ay u loo howlgeli lahayd ee ay raali ka noqdo isu furka deegaanada kala xiran ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaad ogtiin degmooyin badan oo Hirshabeelle inay kala xiran yihiin isu socodki bulshada guud ahaan oo kala xanniban yahay sida Mahadaa iyo Jalalaq Jalalaq iyo Buuleburto Buuleburto iyo Baladweyne gaar ahaan waxaad ogtihiin Buuleburto iyo Jalalaq dhibaatooyinka ka jirta muddo dheer ay go'doonsanaayeen wax adeeg bulshada waa laga fuli waayay wax ma aragtay dhaqdhaqaaqa kama jiraan sababtuna waa amni darro go'doom ay ku jiraan horumarna hadii aan isu socod una jirin marna ma imaan kariyo wax horumara sidaa darteed aan xoogeyno isugu geyno inaan wadooyinkaas furno umadaasna ay hesho dhaqdhaqaaq ay si nabadgelyo ah howlahooda guud ay ku qabsadaan xoogeynaan isugu geydoona maskaxdeenaan isugu geydoona si umadaas wadooyinka loogu furi lahay nabadgelyana ay ugu noolaato hadii Ilaahay raali ka noqdo baarlamaanka sharafta leh aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan ka hadlo kobcinta dhaqaalaha haddii umadu aynan dhaqaale ku filan ayna haysan nabadgelyo ma jirayso wax badan oo culaysayna la kulmaysa noloshuna wax badan ka adkaanay hadii aan la helin dhaqaalo sida darteed shaqo abuur in loo suubiyo umada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle sida aad ogtihiinba shaqo abuurku wuxuu qayb ka yahay nabadgelyada dad badan oo dhalinyara ayaa la duufiyay oo ku biira kooxaha nabadiidka dhaqaale darro awgood iyo shaqo la'aan dad badan oo qaali nagu ah oo dhalinyaraha wax bartay oo aqoon lahaa badaha ku daatay shaqo la'aan ayay ugu daateen sidaa darteed waxaan abuuri doonaa shaqo abuur ayaa loo sameey doonaa dadka aqoonta leh dadka aan aqoonta lahayn xirfad ayaa loo sameey doonaa ay ku shaqeeystaan hadii Ilaahay raali ka noqdo dhismaha wadooyinka waxay qayb ka yihiin kobaca dhaqaalaha wadooyinka sodonki sano la soo dhaafay wadooyinku wax dayactirka ma helin wayna baabaasan yihiin hadii Ilaahay raali ka noqdo sida wadooyinkaas mashaariic waaweyn loogu heli lahay ayaan ka shaqey doonaa sida wadada dheer isku xirto gobolada dhexe iyo xamar oo baabaasan ogtihiin insha Allah waxayna qayb ka noqon doontaa bulshadu waxyaala ay ka faa'iideeyso dadka beeraleyda say u qaataan tacabkooda ay u qaataan magaalooyinka si fududna ay ku geystaan laakiin hadii wadada ay baabaasan tahay oo saacado badan qaadahayso waxa dhici karta qofti qudar qaadatay in wadada baawurka in la galo oo uga baaboo ayaa dhacda sidaan horaba u aragnay sida darteed xoogeyna waxaan isugu geeydoonaa sidaan wadooyinkaas
ugu furi lahayn dib u dhisna loogu sameyn lahayn hadii Ilaahay raali ka noqdo dhismaha garoomanka wadogtiin garoomanka ugu waaweyn ee dowlad goboleedka Shabeelle ee sida Beledweyn iyo Jowhar dhibaatooyinka ugu badan anaga waxay naga haysataa Beledweyn oo kalentood maanta hadii roobdo waxa dhici karto inuu bilooyin xiraado baahi badan loo qabo qof xanuunsan karto waxa dhici karto inay ma aragtay fududa weeyso hooyo Soomaaliyeed inay umusho ay fududa weeyso in qof xanuun ay ma aragtay la soo dirso hadii bil ay xiraadaan garoonka oo bil xiraado maxaad maleey kartin xanuunka iyo dhibaatooyinka ka imaan karto wadadin ay dheer tahay oo dhowr boqol oo kilometir ay tahay oo ay baabacsan tahay sida darteed xoogayna waxaan isugu geyn doonaa sidan garoonkaas Beledweyne oo u noqon lahay mid asoo roobku daaya diyaaradu ay ka daan ay ka degtaan hadii Ilaahay raali ka noqdo sidoo kale intood way weynta magaalada Beledweyne waxaan ka shaqeyn doonaa in laga helo garoon kale intood asagana oo ay ka degaan diyaaradana asiga hadii Ilaahay raali ka noqdo asigana wax baan ka qabayna mid kale inaan bilownana waa ka shaqeynaan aas aasno si waqtiga dhow iyo midka fogba loogu nacfiyo hadii Ilaahay raali ka noqdo midaynta canshuuraha waxaad ogtihiin ma suura gelin 4 sano la soo dhaafay in la mideeyo dhaqaalaha ama canshuuraha dowlad goboleedka Hirshabeelle waa lagama maarmaan in la helo dhaqaale mideysan si loo ilaaliyo qaabka ay ku soo galeen iyo qaabka ay ku baxayaan suuragal ma ahan muwaadin Soomaaliyeed canshuur laga qaaday in si shakhsiya qof ayuu tagrifasho hadaan canshuuruhu midaysanayn oo meel lagu xisaabtamo ayna lahayn waxa dhacaya in wax isdaba marisa dhici karo in qof laga qaado qofna si gooni ah ayuu tagrifashaa ima kartee dhaqaalahaas waa miday doona akoon midaysana lagu shubi doona wasaaradda loo xil saartana maamuli doonta hadii Ilaahay raali ka noqdo si cad oo loo wada jeedo qaabkay wax ku soo galeen iyo qaabkay wax ku baxayaan dhiirigelinta maalgashiga Ilaahay wuxuu nagu makaniyay gobolada dalka gobolada ugu qanisan haday batahay iyo haday beertahay iyo haday xoolataayba wadogtiin gobolada Soomaaliya gobolladan ayaa ugu warshada badnaay waxa ku tiile warshadii dharka waxa ku tiiltii sokorta tii bariiska iyo tii caanaha intaba waxay ku yileen gobolladan hadda Ilaahay anaga nagu makiinayay waana gobolada ugu barwaaqo sooransan dalka Soomaaliya sida darteed cid kasta maal gashanaysa waan soo dhaweynaynaa ganacsatada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ku dhiirigelinaynaa cid ay macaamil leeyihiin inay keenaan ayaguna ay ku darsadaan saami annagana waxaan fududay doonaa wax kasta dokumenti oo noogala baahdo canshuurahana waa u fududay doonaa hadii Ilaahay raali ka noqdo ka faa'iideysiga beeraha kaluunka iyo xoolaha waxaan wada ogsoonahay dalka Soomaaliya meesha ugu beeraha badan ama Soomaaliyo dhan laga qoodi jiray ee miisaaniyadeeda in ku filnaato miisaaniyada dawladda laga kabi jiray ee heeda labadan gobol oo anaga Ilaahay nagu makaniyay sida darteed in beerahaas daawo loo helo qalabkii beeraha sida cagafti iyo baldoosmanka iyo wax walbo ay u baahan yihiin beeraleydaas in lala fududeeyo sidii birisamaadka aan ahaa jirnay si aan u noqono in isku filnaano anagu isku filnaano waliba aan yeelo dad kayd la aan noqono hadii Ilaahay raali ka noqdo waa inaan isugu geynaa san u hormari lahayn beeraha hadii Ilaahay raali ka noqdo waxaad ogtiin kaluunka waxaan leenahay xeebta ugu dheer dalka Soomaaliya hadaan ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan indheyga ku arkay 2014 anigoo gudoomiyaha degmada Cadalan tagay malaay badan ee banaanka iska daadsan markaan weydiiyey dadkina waxay dhahayn meeshan hal baawra yimaado qaboojiye leh dadkii doonleyda markay yimideen ee badda ka yimideen laba habeen ama ma aragtay habeen ay ku jireen wixii ay keenana waxaa lagu dhahay baawrkii qaboojiyaha la waa baxay sida darteed wixii laga qaada kara laga qaatay inta kalena waa la daadiyay meel ay ku kaydsadaan ma haystaan waxaan ku dadaali doonaa inaan u helno firintijeero waaweyn ay ku kaydsadaan inay dooman helaan inay helaan shabaagii ay ku kalumaysanayeen waliba gaar ahaan waxa muhiim u ah dadka inay helaan qaboojiyaal ay ku kaydsadaan wixii ay soo dabtaan hadii Ilaahay raali ka noqdo taas aan ku dadaali doonaa xoolaha waa ogtiin gobolada dalka Soomaaliya gobolada ugu xoolaha badan waa labadan gobol in la dhiirigeliyo ay helaan daawooyinka si talaalka iyo wax walba ay u baahan yihiin garab ayaan ku sii doonaa hadii Ilaahay raali ka noqdo waana la fududay doonaa wax kasta ay nooga baahato
xoolaleyda haddii ilaahay raalli ka noqdo. La dagaalanka musuqmaasuqa, dowlad wanaag haddii aan la helin oo meesha laga dareemayo wax isdabamaris, bulshaduna kalsooni ma helayso oo maamulkeeda kuma kalsoonaan karto, haddii ilaahay raalli ka noqdo waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuqa. Wuxuu la dagaalaa musuqmaasuqa dowladnimada iyo kalsoonida. Wuxuu ugu adag yahay dowladnimada sida biyaha dabka ugu adag yihiin, oo dowladnimada musuqmaasuqa ugu adag yahay. Sidaa darteed waa la dagaali doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Adeega bulshada, horumarinta iyo tayeynta waxbarashada, waxaan wada ogsoonahay bulsha haddii aan laga horumarin dhanka tacliinta wax horumara ma gaari karto. Sidaa darteed in iskoolaadka dugsiyada hoose dhexe iyo sare iyo jaamacadaha loo helo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmaha ahaato, heer gobol ahaato, intaba in loo helo waxbarasho dhammaystiran, dadka waxbarayana loo fiiriyo ma ka yimideen bahda waxbarashada oo aqoonteedi ma leeyihiin in la yiraahdo. Laakiin waa iska socdaa macalin aan ahay, micno ma samaynaysee wasaaradda waxbarashada si gooni u kontrooli doonta haddii ilaahay raalli ka noqdo? Anaguna waa sii kontrooleynaa in dadkaasu ay yihiin dadkii loogu talagalay, ummaddana bari karo waxa ay mustaqbalka loogu aayo. Caafimaadka, waxaad ogtihiin labadan gobol, labada isbitaal ee waaweyn ku taalo, inuuna dhammaystirnayn adeegii caafimaad ee loogu talagalay. Waxaa dhacday qof xanuunsan in laga soo qaadayo beledweyne ama Buule Burto iyo guud ahaan degmooyinka Jawhar oo kale laga qaadayo, Cadal oo kale laga qaadayo, Xamar loo qaadayo. Qof xanuunsan ee dhiig baxayso ama dhib ku dhacay, waa dareemi kartiin xanuunka iyo xaaladda ay ku jirto. In 90 kilomitir haddii Jawhar laga qaado, beledweyne haddii laga soo qaadana dhowr boqol oo kilomitir, qof dhiig baxaysa ama dhib ku dhacay, waa dareemi kartiin. Isbitaaladaas waaweyn haddii ilaahay raalli ka noqdo, agabkooda caafimaad la dhammaystiri doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Dhaqaatiir aqoon u leh oo ahal u ahna waa ka howlgeli doonaa insha Allah haddii ilaahay raalli ka noqdo. Degmooyinkan ay MCA lagay doonaa si looga faa'iideystaan deegaanada iyo dadka ku nool degmooyinka. Horumarinta isboortiga, isboortiga waxaad ogtihiin waa bulshada meesha iska dhex gasho, maskax caafimaad leh, jir caafimaad leh laga helaa. Garoomanka ayaa loo diyaari doonaa, waxaan qaban doonaa cayaarihii degmooyinka iyo midka gobollada si bulshadu isu dhex gasho, isuna faanto haddii ilaahay raalli ka noqdo. Xal u helidda fatahaadaha, waxaad ogtihiin dhibaatada ay ku hayaan fatahaaduhu ku soo noqday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barakac badanaa ka dhacay, baaba badanay geysteen oo dalag, wadooyin badanaa go'ay. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii caratuur loogu heli lahaay, si maaragtay afaratooyaa loogu heli lahaay, iyo si markuu buux dhaafo meelihii lagu neefi jiray loo diyaari lahaa, sida kanaalkii Sabuunya Kiishiinaha iyo meel kasto wax looga qaban karo. Fatahaadaha soo noqday ayaan xoogga saari doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa dhaca mararka qaar in biyo la'aan ay ummaddu ku dhacdo, webigiina marto, ee ummaddu u oomantaa marna fatahaad ay u baabi'iyaan dalagii iyo wixii soo ba'ay baabixiyaan. Sidaa darteed biyo la'aanta meesha ay ka jirtaan in ceelo loo helo hadday riig tahay iyo hadday gacan qodo tahay, intaasaan ka shaqayn doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad ogtihiin 4 sano ee la soo dhaafay ma suuragelin telefishin iyo idaacad ama raadiyo uu leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Insha Allah haddii ilaahay raalli ka noqdo oo isuura gasho ama baarlamaanka sharafta loo ii ogolaado 4 sano inaan hoggaamiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, boqolka maalmeed ugu horeeyo telefishin iyo idaacad ay leedahay dowlad goboleedka Hirshabeelle aan howlgeli doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Dadajinta maamulka dowladnimada, dhammaystirka shaqaalaha rayidka, shaqaale rayid ah ka howlgalo ama ka shaqeeya dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin way yar yihiin, waa la badi doonaa. Agaasimayaashii guud ayaa la magacaabaa si wasaarad kastaba shaqaalihii u dhina ay u qaadato haddii ilaahay raalli ka noqdo. Dhismaha hay-adaha iyo guddiyada madax bannaan, waa dastuur guddiyada madax bannaan iyo hay-adaha in la soo dhammaystiro. Guddiyada madax bannaan waxba magacaaban inta dhiman haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waa dhammaystiraynaa si ay u gutaan waajibaadkoodii dastuurka haddii ilaahay raalli ka noqdo. Ugu dambeyn codsi, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa mudanayaal iyo marweyne, waxaan idinka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in aad isiisaan kalsoonida aan ku hoggaami lahay dowlad goboleedka Hirshabeelle
أفرت سنة أساس عطه سأن أفوليه برنامج سياسات كا برنامج سياسات إسكو ديلي تيران أني جو رو رأيو وده شقين تا لامها دولة قبلة كيرشة بلة سيد فولين تا شرع الدين تا إيو غرسور كا بلان قاعدة يانا إن أن كدورو إن بلان قاعدة يانا إن أن دورو بار لبان كشرف تله حقوق ديسا سيد قنوين كيسا إيو عافمات كيسا إيو حسانة ديسا تستوريغا هدي إلا إرالي كان نغضو بارلمان كشرف تلو حانك عطسان آيا إن أدي سيسين كالسوني أفر تساني سوس عطو أنكوه قامل هاي دولة قبلات كير شبال كون فولي لهاي برنامج سياسات كان هل كان كسو جيدي إذن كو مهاتسان نبادونا دا إيو دوباب كردغان كا هدف إلى هايين هدف كودين واقارين وحي صوحو لين أنا أقول مهد علينا وحي صوحو لين بارلمان دالين يراء أقول يا هنا حقيقة وحن لا واتكو أمانتين وانكو مهد سنتين سيد هذا الصوحو شين بارلمان كاس قيمي قبضان وحن نقارتين هدف كيني بارلمان كشرفت له إذن كنا واحد قارتين هيك سيقيني هدف كيني مدكا مدى أو واحد نغتين بارلمان كي لبات دولة قبلتك هيرشا بالله أنا كنا واحد إذن كعود صنايا سي أنو قار هدف كأن لها فرت سنة سوس عطو إن العود كينا إسيسين وحانا هادونا صاحب إذن لو هدي لا يرال لك النغض آدي آدادو مات سنتين